كرغا عبد الرحمن عرو عاوا waxa la wareegay ciidamada kamaanda usta sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay ee ay helayso warbaahinta xogogaal tani ma waxay ka dhigan tahay inuu ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliland sidoo oo kale gudida doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa soo saaray war ku saabsan meesha ay marayso tirinta codadku waxaanu warbixinteena ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay habeenimada caawa waxa soo baxay warar kala duwan kuwaasi oo doorashooyinka Soomaaliland ku saabsan ila wareediye ay warbaahinta xogogaal helayso ayaa sheegaya in ay kulmayaan labada murashax ee tartanka ugu adag ee uu soo dhexmaray waa Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Biixiye kuwaasi oo ka wada hadli doona natiijooyinka doorashooyinka iyo meesha ay marayaan inkastoo aan la ogeyn ta rasmiga ah ee kulankooda ka dambeysa gudida doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa caawa sheegay inay badiba degmooyinka iyo gobollada Soomaaliland soo dhamaatay tirinta codadku hase yeeshee ay socoto degmooyin kooban magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka mid ah meelaha ay tirinta codadku socoto ayaa labada degmooyin kale ay soo dhamaatay sidoo kale gobolka Awdal ayaa degmooyinka qaar ay socotaa inkastoo ay intii badnayd soo dhamaatay gobolka Maroodijeex oo ah xakan Soomaaliland ugu ballaaran ayaa waxa socda afar degmo sida ay sheegeen gudida doorashooyinka ee Soomaaliland afartan degmo ayaa iyaguna soo dhamaan doona saacadaha fooda inagu soo haya iyadoo sidaasi ay ku dhantahay tirinta codadku oo intaasii wixii ka dambeysa la sugi doono ku dhawaaqida natiijada doorashooyinka Soomaaliland iyo wixii cabashooyin amase iskhilaaf ka jiro sidii loo xalin lahaa habeenimada caawa ah wararka aad bay u fara badan yihiin ka soo baxaya doorashooyinka Soomaaliland guriga Cabdiraxmaan Ciro ayaa ila wareediyo aan rasmi ahayn sheegayaan in ay ciidamada kamaanda ustu la wareegeen kuwaasi oo ammaankiisa sugaya sida oo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Biixi ayaa ila wareediyadu ay sheegayaan in ay kulmi doonaan kuwaasi oo ka wada hadli doona natiijada doorashada iyo halka ay tirinta codadku marayso shaqada ballaaran ee ay hayaan gudida doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa haatan gabagabo ku dhow inkastoo ay iyagu qabsadeen waqtiga kama dambeysta ah ay ku dhawaaqayaan natiijada inay noqon doonto 22-ka bisha November iyadoo laba maalmood uun ay ka tageen oo 5 maalmood ay u harsan tahay ila wareediyo aan rasmi ahayn ayaa si weyn baraha bulshada u soconaya kuwaasi oo xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu ku sheeganayo guulo waaweyn oo uu ka gaaray doorashooyinka halka meelaha qaarkoodna ay ka socdaan baddabaaldegyo kuwaasi oo baraha bulshada si weyn loogu faafinayo hase yeeshee gudida doorashooyinka ayaa habeenimadii xalay ahayd ka digtay wax kasta oo aan ka soo bixin hase yeeshee gudida doorashooyinka ayaa habeenimadii xalay ahayd ka digtay wararka aan ka soo bixin kimishanka doorashooyinka in la faafiyo si kastaa haatoba waxa la sugayaa natiijada rasmiga ah waqtiga lagu dhawaaqi doono ilaa iyo haatana lama oga madaxweyne Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro mid ay guushu raacday xisbiyada kulmiye iyo wadani ayaa loolan xoogani ka dhaxaya oo dhinaca baraha bulshada ah kuwaasi oo ay ku kala sheeganayaan guusha doorashada waa warbaahinta xogogaal oo idin kala soo hadlaysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland si taaka taaka aan idin la socodsiinaysa wixii warar ka soo kordha doorashooyinka Soomaaliland.